وباشي كم الله حدينو افتي لما يلينو تصمو ما هيامي يحيق تشوبو kulanti wacan dhageystayaal meel kasta aad joogtaan iyo si kastoo codkaygu idiin soo gaarayo ku soo dhowaada waraysi dheer dhinacyo badanna taabanaya ayna uga hadlayso dhibaatooyinka kala duwanaa ee soo martay iyo hadda xaaladeeda midda shaqsi ahaaneed iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee soo martay iyadoo hore uga mid noqotay xafiiska qaramada midoobay ee amuraha haweenka ee Soomaaliya Fadmo ee Qaasim Dayib waxayna sidoo kale ahayd agaasimo dal country director waana booska kaliya ee qof Soomaali ah UN ka Soomaaliyo ka hayay Fadmo ayaa waraysi dhinacyo badan taabanayaan oo ka qaadnay waxayna markii hore ku bilaabaysaa nolosheedii Kenya iyo Muqdisho sagaashameeyadii ilaa 89kii walaal waa maadsan tahay sida aad sheegtay Fadmo Qaasim Dayib baa leedahay waxaan ku dhashay Kenya meel tikaliira waxaan ahay cunuga ugu horay oo hooyadeeda u badbaado aniga ka hor 11 ilmood ayaa ka dhinteen ka saqiireen oo cudurro yaryar oo maaragtay waqtigoodana kulli waa dhamaada laakiin cudurro yaryar oo sabab looga dhigay la daaweyn karo sida shuban maxaan ku dhahaa bronkite iyo maaragtay malaria waxyaalahaas oo qadato 11 kaas ilmood ay u dhinteen marka hooyadii waxaa lagula taliyay waagaas inay iska soo haajirto Soomaaliya ka soo haajirto oo ay soo aado Kenya laga yaabay markaas inay meeshaas ay ilma maartay ay ku dhashay ugu noolaadaan ilmaheeda marka ayada walaalkeeda yaraa waxay kasoo safreen Soomaaliya waxay soo mareen Kismaayo Kismaayo markay soo marayeen waxay la kulmeen aabbahaygo wuxuu ahay baabuuradan waaweyn oo sijiidka ah ayuu wadi jiray truck driver yaruu yaqaana badankooda wuxuu soo siiyey lift wuu soo wada ayadii walaalkeeda intii jidka ku soo jireen gacanteeda weydistay waana la siiyey waxay degeen meel oo tika liira aniga tikan ku dhashay kadib labada iga yaryar ayaguna meel Mombasa liira ayay ku dhasheen marka labadaas qofood ayaa waarid ii ah hooyadeeda waxay ahayd qof uu aan wax aan qori karin aan akhrin karin laakiin ayadoo 68 sano jirta markii Finland la keenay waxay baratay ay ku baratay meesha sida loo qoro oo loo akhriyo ayadoo ay saas ay tahayna waxay ahayd qof runtii oo xagga xisaabta aad ugu qatarsan mathematician ay ahayd markay xisaabaha calculator iyo waxa kale to dadka ay ku mashquulsan yihiin ayada horey ka xisaabta ka soo jirtay oo saasay waxay ku noqotay beec mushtari waxay ahaan jirtay business woman oo la yaqaano oo runtii maaratay dadkeeda meeshii kasoo cidda ay kasoo jeedo aniga hooyadeeda qof la yaqaano waxay ahayd karti leh dadkii kasoo jeedana aad looga xishmeeyo waxay ahayd runtii qof oo cidda iyo dadka iyo martida iyo dariska isku hayso oo la yaqaana ayay ahayd aabahaygana anigu wuxuu ahay maadaama uu saan kuu sheegay ahay truck driver laakiin wuxuu ahay qof horta luuqada badan oo kala duwan ku hadla oo si wuxuuna ugu hadli jiray aad fluent u ah yani waa dadka linguistiga la dhaho waayay waa maasan tahay Fadmo waayaagii iyo noloshaadii baad ka soo sheekaysay bal goortii aad Nairobi ka tagtay oo aad aaday magaalada Muqdisho goormay ahayd 89kii waxaan aan noqonay ama 89kii Kenya waa tii laga tarxiile laga raafay dad badan oo Soomaaliya dad oo maalqabeen ah dad oo maxaan ku lahaa ku dhashay Kenya oo runtii ilmahooda ilmo kale ku sii dhaleen oo hataa maartay ilmo kale ay sii dhaleen ayaa meesha laga soo raafay sababta loo soo raafayna runtii Soomaalinimadaas isirkooda Soomaaliha ayaa lagu soo raafay mushtaradooda iyo maalkoodii wuxoodana waa tii laga qabsaday waxaan xasuustaa aniga anoo gabar yar ah in safaaradda Soomaaliya markaan imaanay
nalaga soo siiyey kaar yar oo cad oo go-home ay ku qorneed. Anoo yaaban runtii oo weligeyga u malayn jiray Kenya inay gurigeyga ay tahay oo dalkayga ku yahay, ina meel kaleto noolo waday uu laleeyahay ma tihiin Kenyati. Marka anoo yar ayaanba ogaadaba yani dagaalku inuu isirkayga uu ku waajahan yahay. Waxaa lasoo saaray diyaaradii Somalia Airlines waagaas la dhihi jiray, go-homekaasna ka warana xamaran kasoo degan xamar qocod. Dagaalkii markuu ka dilaacay xamarna runtii dadkii ugu dambeeyey oo waxaan ahnay nasiib u yeeshay diyaaraddii ugu dambeysa oo air flotka ahayd oo kasoo baxaysa Muqdisho inaan inta soo fulno ruushka aan imaano, ruushka kadibna maxaan ku dhahaa aan ka galno Finland. Anigu aagaas hooyadeeda waa la iga reebay ilaa u naxristo. Aniga mas-uul waxaa la iga dhigay labada iga yaryar inaan soo wado oo aan la soo safro, anoona weligeyga Yurub soo gelin oo safar saas u dheer weligeyga soo gelin, inaan soo wado oo hooyo iyo aabo aan u noqdo oo aan ruushka laba maalin aan joognay siiba Moscow. Kadibna Moscowdaasaan diyaarad aan nasiib u yeelna aan u yeelanay inaan kasoo raacno ilaa Helsinki aan kasoo degano. Marka anigu markaan xamar imaanaya qaxootiyaan ahay, waxaan ogaaday dal kaleeto inaan lahayn, dal kale iyo dad kaleetona inaan lahayn aan ka ahayn Soomaali, maadaama anoo yar liina tusiye meesha oo maaragta aan kasoo faraacma in aan xaq u leeyo meel kale xaq aan u lahayn. Waayay, markaasi waxaad dareentay Soomaalinimadu waxa ay tahay iyo inaad ogaatay inaad tahay qof dhalad oo Soomaaliya, bal markii aad Muqdisho ka tagaysay yaa ka dambeeyey sababteedana lahaa inaad ruush ka tagtaan adiga iyo wiilka iyo gabadha kula dhashay? Hooyadeeda laa u naxristay guri ay lahayd ayay gaday oo maxaan ku dhahaa intii lacagta ay kasoo heshay ayay nagu soo dhoofisay. Ayadana hooyadeeda xanuunsaneed waxaa la yiri waa inaad hartaay oo hooyo la hartaay oo aad la joogtaa. Marka ayay la hartay waagaas anaka muqalis ma lahayno, anoo gabar yara hooyadeeda subaxii intaan raaco ilaa u naxristay ayaan maxaan ku dhahaa waxaan hor istaagi jirnay xafiiska Airflot. Marka muqalisiin iyo dalaaliinta iyo waagel jireen oo laynay lahayn, laakiin aniga lacagtaasna ma aan lahayn awooddaasna ma aan lahayn banaankaasan subax kasta soo istaagi jirnay ilaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii xafiiskaas haysta isagoo banaanka usoo baxay aan la kulmay oo aan la hadlay. Runtu wuu la yaabay cunug yar oo ku dhegan oo la hadlayso af Ingiriis kula hadlayso. Fursad uu isii aniga hooyo inaan soo galno ilaa u naxariista xafiiska aan ugu soo galno, waan la hadla waan u sheegay waxaan dhahay qofkan waa hooyadeeda, saddex ilmood ay leedahay, intaasoo ilmooda ka dhinteen, runtii haddaan meeshaan ka bixin waxaan ugu dhici doono ma dhaqaano. Marka anigoo yar ayaan waxaan bilaabay inaan qofkaas aan runtii persuasion wax la yiraa ama maartay in aan wax ka dhadhacsiiyo oo aan influence gareeyo aan gaaray, saasoona nagu ogolaaday oo maaragtay wuxuu yiri beri imaada airborka anigu waxaan iga ballan qaadi kara male, laakiin airborka imaada habeenkaas aniga hooyadeeda ilaa unso xasuustaa aljoodanaya isla seexanayo iyadoo ila hadlayso maaragtay ila daardaarmayso hooyadeeda aad ii jeclaan anigu ilaa unxaris maanta meesha aan jooga ayada aniga ikentay. Marka way ila daardaarad waxay tiri ma aqaan haddaad bixi doontaan ama aad joogi doontaan, si kastaba ha ahaatee hooy adigaan ku ogahay ilmaha kaa yaryar, waxaana kugu ogahay fursadii aad waysay intaad joogta Kenya iyo Soomaaliya in aynu ku seegin markaad dalalkaas aad gashid. Way igala talisay maxaan ku dhaha dhaqankayga inaan maaragtay xushmadeyda ilaalsado, diinteyda inaan xafido. Marka runtii habeenkaas saasay hooyadeeda maaragtay runtii ay igula daardaarto subaxii dambe waa isu soo raacnay airborkan imaaday, hooyo nala imaatay. Waxaan xasuustaa hataa si fiican hooyadeeda ilaa u naxariistay ma aan u macsalaamin sababtoo ma aan ogeyn inaan fuuli doono meesha. Markaan soo gaarno waxaan lagu yiri nagaraala hada diyaaradu waa buuxdaa ma fuuli kartaan, waana flightka ugu dambeeya oo xamar ka baxaysay. Ninkii waan la hadlay waxaan dhahay warhede hooyadeeda waad aragtaa oo shalan waa aniga kaala hadlay, meeshaan maanta kasoo bixin waxaa laga yaabaa inaana weligeedana kasoo bixinba. Waana weydiiyey waxaan dhahay ma ilmaad leedahay, wuxuu igu yiri haa. Waxaan dhahay kasoo qaad ilmahaada hadday ahaan lahaa. Wuu baxay diyaaraddii ayadoo albaabyada la rabay in la xiro waa laga joojiyey,
صدح خوف ايه ديارة اللي بسو دجي ان ننكا قعانتي وانكا مارتي نوسو لالادي وليا صو صعدة ديارة الصوفولة ان وصور نخاخني هوي دي درونت ماشي تاغن نونا صوفي عموسو مع سلامينين ومركستو تلاوة كستو صو قادنا ان مخلايو ان حبضة دعايو وأن كحكنا حما يعني نبه ريس وأنا أوجين إني مرق وضم بس إن خنتون تان أركايا أما واحد عيدون أنا أوجين رنت الأندري ما دمبي إنن قال إنن كنا خاخي أن كتجايو ومرق صلا ومرق أن تلعب أن قادو هدنا أن لبت تلعب دب أصون لقنايو وأيد لين عيد أن أصوص عنايو مرقي أركت إنن runti niyaday ay ku faraxsanayeen inaan ka dhaqaaqo aan ka tago oo aan weynayo qeyrooda markay aragtay in waxay gacanta calaamad ugu tusiso oo ay soco soco habadun way yareysa qeylo iyo buuq waad maqleysa in labadii gormay ahayd waxaa waaye markaas sagaashinka camal October waaye marka labada waxaan ku dhahay yareerka ay sii socda way sii socdeen oo diyaaradii ay sii fuuleen aniguna markastaba gadaanaan soo fiirinayo runtii hooyadeeda aadan u jeclahay aadana maxaan uga labalabeynaa inaan ka dhaqaaqo laakiin ayaduna gacantu waxay igu tusinaysay socda socda baxa labadaasna mas-uul ayaan ka ahay oo haddii aan ka haro qof wadi lahayd maleh marka diyaaradda saasaan kusoo fulnay diyaaradda markaan soo fulnay soo kacday waxaa ka buuxay arday oo Tanzanian ah dadku badankooda Soomaalidu diyaaradda markay soo kacday ee garoonka kasoo kacday waa sabciyeen waa faraxsanaayeen anigu laakiin wallaahi murug waa ka murugooday hooyadeedii meesha iiga hartay oo aad ugu walwalsanaay gabar Tanzanian ah waxay ugu tiri gabadhu dhar waxaan gashnaay oo runtii aan munaasib u ahayn ruushka waxay ugu tiri ma ogtahay ruushka barfa ka dhacaye sida lagaa rabana uma labisnid markaasaa waxaan ku dhahay maya markaasi waxay ugu tiri see uga bixi doontaa eraborka ma aqaanaan dhahay maadaama transit aan ku naanay eraborka Moscow transit aan ku naanay kadib waxaan usii gudbaynaa Romania Bucharest waxay ugu tiri markaad ka degataan waxaad qaadan kartaa visa oo hal maalin oo 24 saacadood ah kadibna waxaad suubinaysaan isku daya inaad Finland aad gashaan Finland u dhow Ruushka diyaaradda markay kasoo degatay Moscow waxaan raadinay qof Ruusha oo aan lacag siino oo naga soo saara na tusiyo meeshii oo visada aan kasoo qaadan lahayn aniga labada ilaa dhalatay iyo wiil Soomaali oo nala socda wiilkii hore gadaalo u socdaa maanta dhan wuxuu leeyahay waa noo dhamaatay Romania hadii la tago lagama soo baxayo meeshaas waa meeshaan ku dhiman lahayn anigana waa yaabana waxaan leeyahay war qofkaan walwalka badan leh muxuu yahay ruushu tagaa saacadii ka qaateen kuwa kale tikatiinada ka furteen lacagti yar oo haysta waa laga qaaday qof walba wuxuu leeyahay ku soo noqonaya wuxuu soo noqonaya male cala kulli xaal marka daba nin ruushe oo ilkaha qalin ugu jiraan oo af soomaali ku hadlayaan oo imaaday wuxuu nagu yiri maxagee u socotaan transit aan nahnay oo waxaan u soconaa romania yaa niga horey qof naga horey male ilmo yaryaraa jiine yaa nila socdo qofna la socdo male anaa ilmahan mas-uul ka ah waxaan rabnaa visa oo aan ku geli karno Moscow oo waxaan igu yiri visa 24 saacadood one day visa inaad meesha laga helo wuxuu ugu yiri haa waa laga helayaa meeshaan waa anaa nii keenaya waxaad yeeshaa wiilka kula dhashay igu soo dar wiilka aniga ila dhashay anoo iga yaraay waa baqay waxaan isdhahay ninkan ruushka wiilka hadduu xoos hubin doonaa tol aduu la faqado ama uu soo celin waayo ka war wuxuu ugu yiri ruushka Moscow aad gashaan waxaa naga xigto wiilkan asoo aniga iraac qof kale iraacay maleh wiilkan aa iraacay waxaan ku dhahay walaalkeyga gees ula bax u sheeg waxaan dhahay raaca haddii uu wax kuula imaado ama wuxuu isku day inuu kugu subi ka ordo ka qayli
buuq laakiin iska ilaali qofkan meelna ha u raacin oo airportkan banaankeeda ka ah wiilka sidii uu ku baxay markuu asoo sii socdayna waxaan markaa dareemay lacagtii dhan aan ku safraynay inta yaroo aan haysanay surwaalkiisii ayaa lagu soo tolay oo meesha waad aragtay ay suunka looga xiro ayaa lacagta lagu toray haddii hore loo sii wato u weligii soo noqonin annagna meeshaasaan forever stranded ku ahlayn sababtoo lacag ma wadano wixii asigii lacagta wada sidii uu ku baxay wuxuu la soo noqday 10 daqiiqadood kadib viisooyinkii asigoo wada qofkiiba $25 laga qaaday wiilka soomaaliga xataa waan ka bixinay sidii aan waxaan uga soo baxnay maxaan ku dhahaa transit areadii ama transit holding areada meesha la dhahaa kasoo baxnay oo lagu hayo dadka transitka ku jira waxaan damcay boorsadeenii oo meesha wareegiisa inaan soo qaado kuwarigushay igu dhageen waxay igu dhaheen boorsadan xaggee u wadaa waxaan dhahay boorsadeen waa u baahnaa caawa ayaan isticmaalaynaa berin waa soo celinaynaa waxay dhaheen maya beri haddaad soo noqonayso boorsada wuu soo noqonaysaa ka bax iskaaga baxa meesha boorsada waxaa ku jira masawiradeeni waxyaala yareere hooy maaragtay aynoo waada ogtaa hooy walbo ilmahooda soo safraya waxyaala ugu soo suubiyaana waxyaalihi xasuusta ahay oo aan adduunka iga harsanaayo hooyadeeda ku xasuusan lahay ayaa boorsadaas ku jireen iyo nolosheeda aan ku xasuusan lahay waxaa la yidhi ka dhaqaaqa kasoo dhaqaaqana banaanka markaan usoo baxnay eerboorka soomaaliya taagneed soomaalidiya horaba naga wadeen taxi in meel jaamacade oo soomaali badan ay degan tahay oo mukhalisiinna ay joogaan habeenka mukhaliso wiilka yar oo la kulmay maalinta ku xigteena waan joogna maalintii kaleeto maalinta ku xigta habeenkeedii ayaa nagu yiri airborka imaada airborki aan tagnay oo moscow diyaarad oo u socoto finland ayaan soo furnay anaka iyo kuwa kaleeto badan oo soomaaliya hal qof oo finish keliya diyaaradaas nala saarnay oo qamroliiste oo keligiisa haysaay ilaa moscow ilaa helsinki soo haysaay markaan kasoo degnana maxaan ku dhahaa helsinki aan isdhiibnay booliiska ayna wareysteen waxaa noola soo diray naag oo finish oo iyadana maxaan ku dhahaa red crosska u shaqaynaysa oo af soomaali ku hadli jirta soomaali ka shaqaynaysay sidii ayaa waxaanu lagu geeyay habeenkaas hotel ku sahnay intii aan ka sugayno xero qoxooti intana laga geynaa habeenkaas waxaan xasuustaa centerka helsinki ayuu hotelkaas ku yaalay saqdhaxa anigoo inta soo fariistay fiirinaya dirishada roob asoo baraf ka da-ayo mugdi mugdigaas anoo la yaaban oo leh hooyo waxay igala soo daardaaranto oo ah fursad kastoo aan helo inayna ii dhaafin saan uga ballan qaaday ayaan u dabageli doonaa sidii aan u bilaabay waxbarasho aan finland ka raadsado sababtoo kenya markaan kasoo baxay anigu waxaan haystay haddii la isku daro 5 sano waxbarasho ah dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare haddii la isku daro 5 sano isku gaarayaan waxaan bilaabay inaan wax qoro oo aan akriyo oo aan si fiican maarata aan gacanta ugu dhigo akhriska iyo qoritaanka anoo 14 sano jira marka waxbarasho saas ugu culusna ma lahayn waaye markaasi aan kaa dhexgalo faadum adigoo raalli ah markaasi intee sanaad jirtay ama dacdaadu ahayd si dadkan ugu sharaxno bal faadumo nolosheedii finland marka ay tagtay da-deeda waxaa markaas aan lugah la galayay 18 waayay waxaad sheegtay in finland aad tagtay habeenkii ugu horreysay tallaabadii kugu dhalatay ama aad qaadayba markii aad finland tagtay faadumo maxay ahayd tallaabada ugu horreysa waxay ahayd markii xerada qaxootigana la geeyey in xerada inta nalaga raro mid kale nala geeyo luuqadda finishkan bilaabay inaan barto luuqadda finishka runtii si fudud ayaan u bartay oo 6 bilood gudaheeda waxaan bilaabay si fiican inaan ula qabsado kadib waxaan bilaabay waxbarasho inaan barto oo kalkaaliso sare aan noqdo finland waxay ku fiican yihiin ay hormar ku gaareen waxbarashadooda yacni qofka lama dhaho qofkan qof oo wax matare waaya ama 5 sano in la-eg waxbarasho qofkan haystaa qofkan qof wax la bari kara ma ahan ma dhahaan marka maadaama anigu aan 5 sano haddii la isku daro waxbarashadii dhanba oo 5 sano maaragtay
isku ahayd camal waxay dhaheen waxaad gelaysaa wax oo farshaxanka maa ladhaha mise vocational schooling wax la yiraahay soo marsiiyeen waa marka oo kalkaalisada sare aan noqonayo kadibna maxaan ku dhahaa aan bilaabay isbitaal jaamacadda oo caafimaadka inaan ka shaqeeyo oo qofka ugu horreeya qaxootiga oo soomaaliya oo dumar ah oo shaqadaas finland ka qabata aan noqday kadib waxaan aan bilaabay jaamacadda masterate inaan ka diyaariyo haddana qofka ugu horreysa qaxootiga oo dumar ah oo soomaaliya oo kaalintaas ama heerkaas gaartay aan dalkaas ku noqday laba masterate aan meeshaas kasoo diyaariyey kadibna waan kasoo baxay oo UN-ka ayaan shaqo ka helay 2004 meel basaase la yiraahaan imaaday oo aan shaqada uga bilaabay UN-ka waayahay faadumo noloshaada gaar ahaaneed nooga warbixi bal hooyo oo waxaan ahay 4 ilmood leh alxamdulilah ilmahaygana nairobi la joogaan alxamdulilah hagaag adigu aad umahadsan maxay tahay fariinta aad la wadaagayso shacabka soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya waxaan rabaa dadku inay ogaadaan badanaa dhallinyarada soomaalidu markaan la hadlo iyo gabdhaha dumarka soomaalida qaarkood markaan la hadlo waxay kuleeyihiin cid faqriya ayaan maaragtay ay dhaleen marka uma malaynaya noloshaydu intaan inay dhaami doonta ama aada u malaynaysa runtii in ay aaminsan yihiin qof kaleeto in ay noloshooda uu gacanta ku haya ama waxay siiyaan ama ay siinin ee noloshooda saameynayso waxaan rabaa inaan weliba hooyooyin oo saas u fikirayan waan arkay waxaan rabaa inaan xasuusiyo qof walba horta mas-uule oo ilmo dhalay ilmihiisa inuu horta haddii uu hataa lacag u haynin ama maal u haynin maskaxduu ka dhisi karaa ilmahaadoo niyadda aada u dhistid oo tiraahdad waxay rabaan iyo meeshay u socdaan inay gaari karaan aada ku dhiirigelisid waxay dhaantaa qofkaas maalka qaba aan ilmihiisa hataa maskaxda aan u dhisin oo niyaddan aan u dhisin marka anigu hooyadeed ilaa u naxariista waxay ahayd qof oo anigoo yar markay ila sheekaysato ogaatay meeshaan u socdo iyo hamiga aan leeyahay hamigaasna mar kasta maaragtay ii dhisi jirtay hooyadeed ilaa u naxariista anagoo dad maalqabeenna ma ahaan jirin marka sabdi kasta hooyadeed waxay yeeli jirtay ilaa u naxariista aniga ayada taksi intaan soo kiraysin oon soo fulna waxaan soo aadi jirnay waxay dhihi jirta hooyo markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid xaggee rabtaa inaad ka shaqaysid markaasaa waxaan dhihi jiray hooyo UN-kaa rabaa inaan ka shaqeeyo aan secretary ka noqdo taxiga waxay ku dhihi jirta nabad ilaa UN-ka nageey gigiradaas intaan imaano UN-ka hortiisa hooyadeeda waxay dhihi jirta fadumo ganjeelkaas ma ujeedaa maalin maalmaha ka mid a hooyo waad geli doontaa waad meeshaas ayaa ka shaqayn doontaa markaasaa waxaan dhihi jiray maya hooyo sida xataa loo aqriyo loo qoro wax ma aqaane heerkaas misay ku gaaraan markaasi waxay dhihi jirta insha allah fiiri maskaxda ku xir waad gaari doontaa waxay igu dhihi jirta kadib hooyo waxaad ka shaqaysaa UN-ka xaggee rabtaa inaad ku noolaatid waxaan dhihi jira hooyo macaan waxaad ii marsisaa spring valley meel la yiraa meeshaasaa rabaa inaan dego markaasi hooyada waxay igu jirta hooyo fiiri maalin maalmaha ka mid intaad degi doontaa haddaan isku dayoon dhaho maya waxay dhihi jirta maya fiiri maskaxda ku hay waxay dhihi jirta waaya UN-ka ka shaqaysaa spring valley aad degantaa xaggee rabtaa inaad ka adeegatid waxaan dhihi jira hooyo nakumaadka nakumaadka westlandan imaan jirin waxay dhihi jirta hooyo meeshaa ma arkaysaa meeshaanaa ka adeegan doontaa insha allah waxay dhihi jirtay hooyo waxaa ka shaqaysaa UN-ka spring valley aad degantaa nakumaada ka adeegataa xaggee rabtaa shaaha inaad ka cabtid waxaan dhihi jira hooyo sarit center arba way geyn jirta meesha maqaayad ku taala intaan fariisin waxay dhihi jirta hooyo maalin maalmaha ka mid a intaan fariisin doontaa mar kasta oo aan dhaho mayan waxay dhihi jirta maya subax kasta markaad aad soo kacdid maskaxda ku hay habeen kasta markaad seexanaysina kuriyow finland markay iigu imaato hooyadeeda aniga ayadoo 86 sano jirta waa isla soo lugeyn jirna markaan jaamacadda aan soo hormarnayn waxay dhihi jirta hooyo jaamacaddaanaa geli doontaa fiiri ma arkaysaa albaabkaas waa geli doontaa waxaan dhihi markaasaa waxaan dhihi jiray luuqad maba aqaani finishka waxay dhihi jiray maya waa geli doontaa insha allah marka hadda waxaan rabaa inaan ku sheego inti meel ay hooyadeed ilaa u naxariistay ay dhihi jirta faadumo waa tegi doontaa waa geli doontaa waa ka shaqayn doontaa meelihii dhan waan tegay waxay igu tirin waan suubiyey secretary yoon ugama shaqeyn aniga jagada ugu sareysa aan ilaahay iga soo siiyey
يعني ما لك يتري ماشي اي وتر ودقي دونتان سبرينغ فالي ودقي ما لها يتري هذا الا حد وافر سوانا ترى جامعتي انا فينلاند ان جوجن اي وتر هوي ود كيري دونتان ماشان فيري ماشي نوام قالي مركا يعني انت اصلا وحا ربا دتك ان انا حسوسيو يعني مال ما هن لي العك المهل العك لي وما باهنا وحي وباهيين مسكحه اي نيد ان لو دسو oo la garab taagnaado oo maxaan ku dhahay runtii aan niyad jab lagu ridin wan la dhayn waxaas ma soo bin karto ma yeeli kartid mid kale tawayeed waxay idii jirtay ilaahay uu naxariisto ilaahay wuxuu ku qarnuu iyo wax kale kugu dhacay mana hooyadeed waxay idii jirtay wax aad damacsantaa oo niyad aad gashatid waa helaysaa waana soo bin doontaa taasna waxay iigu muujisay aniga ayadoo 68 sano jirta hooyadeed ilaahay uu naxariisto inay bilaawdo luuqada finishka inay qorto ay akhriso taasna waxay ku muujinaysaa yani haddaad isku taxluujisido oo runtii isku maaragtay aad ku dadaashid waxaad rabtay inaad noqon kartid oo aad gaari kartid marka runtii waxaan rabaa taas inaan fariintaas aan uga tago soomaalida waan ognahay 180 gur walba oo soomaali ee leedahay hooyo inay joogto ilmahaas hooyo soo korisay aabay hooyo ay ugu tahay ilmahaana niyadda inaan u dhisno oo maskaxda aan u dhisno aan u sheegno meeshay rabaan inay gaari doonaan insha allah meel qeyn uu jir hadduu u yahayna aana ku taakulayno garab istaagna the same way aan u rabo soomaalidu inay u ogaadaan dalkan oo hadda la leeyahay dalkan waa u dhammaatay wax loo taraayo malayo maxaan ku dhahaa siyaasiin ee wada musuqmaasuq faraha ku jira ama dabadhilif ah ama afmishaana meesha ku jiraan la leeyahay waxaan rabaa inay ogaadaan dalkaas muugee dal kaleto oo maantadan noo maqan ma jiro taasna anakay waxay nagu tahay waajib inaan dalkaas aan habaysano oo aan suubsano sababtoo ah ma aha soomaaliga keliya dalkaas ku dhashay inuu dalka leeyahay shanta calankaas ku taalo ayaa xaq u leh soomaaliga waa wixii anigoo cunug yar ii muujiyeen igu tusay anoo kenya ii joogay igu soo tarxileen oo soomaaliya igu soo tuureen marka dalkaas moogiyo dal kale ma lihin dadkaas moogiyo dad kalena ma lihin yacni qof walbaba wixii muhiimka ayaa u ah oo dalkaas ugu jiro maantadan inuu maaragtay sidii uu ku badbaadin lahaa oo sharafta ugu jirtay uu maaragta dhexda inta ugu soo uqsado uu wax ugu qabto taasaan rabaa inaan dadkan aan kula daardaarmaan u sheego waa hagaag way mahadsan tahay waxay ahayd Faadumo Qaasin Dayib oo markaasi waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelanaynay kuna saabsana waayaheedii nolosha aad baad u maasan tahay Faadumo ma hayame ye hega chugu